بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز لكم أنتوا عنا ونكسن سيد عادي هيد وحنوس عند قيبي رفيش كها وحنقلينا قيبتي بارت 2 أيان قلينا بارت 1 وكذا معني بارت 2 أيان قلي دونا وامتحان كي لبكون يتضوي طبعا كلا قاضي انت عنا نقولين بارت 2 وحد دبص على سؤال هدية أما سؤال شو طلبات كهيد أيان دبص عطو قيبها الدنب أما قيبها دحيح أيام كسو قدبين دونا سؤال شو سدو إلى إرادو وحانا تاب قلين يسور مو تلكم أردو والبها ديار قروب وقلب كيس حساباتك صوت ديار صدو وحان قلينا سؤال شكو إطبنات وحالي ريد the median of this data median كحوكتان أيا لسكر ربا سؤال شو طبن يكوباد وحان ربا إنان كبودو صوبتان وبودا وحيتهي median كإن بضن أيان صو صارني حوكتان median كيد وح بضن أيان صو صارني مرك أمي بأني مرك إنان كشغلينو وبيج نمبر شن أيان كجرا مرك سؤال شاس إذن كايدن دافا جابت إذن كان صو صار دونو سؤال شا لابي طبنا هذا أبيت بايا the gradient of y equal x cubic minus x at p in 1,1 equals ali remark equals the gradient horan way ku soo sheegay gradient hada maqashaan waa slope erik kale oo macna kale slope ka oo macna kale loo yeelay waa gradient hada maqashid waa slope oo la macnaaya slope ka isla egtaan wuxuu naqanaaya iyadoo bartaasna lagu siiyay wuxuu naqanaaya oo lagu yiraahdo a wuxuu naqanaaya 1 b wuxuu naqanaaya 2 c wuxuu naqanaaya 3 d wuxuu naqanaaya 4 wili qaybi multiple choice kan ku jirna k ba afartooda a b c d k ba anaga ma naqaano waan ka shaqeynayna markaan ka shaqeyno ki soo baxo ayaan qaadanayna jawaabtiisa marka gradient mar hadeen la siiyay equation iyo hal bar hana la siiyay oo na laga rabo slope na laga rabo wadada aan mari lahayd safi aan fiirso waxa sameeyayna marka f of x derivative maxaan ka wadaa kuwaan draft greenina oo aha x cubic minus x ayaan draft greenina oo maxaan sameeyayna draft grey 3x square oo naqanaaya minus 1 minus 1 ka xageen ka keenay kan powerkiisu halka ayo inta soo galay waa minus 1 kana 3 oo ahaay hore soo gali halka gooy laba soo arays intaas markay marayso waxaan sameeyayna marka meel walba oo x aan ku aragno waxaan ku bedelnayna parallel c 1 aan ku bedelnayna 3 dhe 1 gali square grey minus 1 dhe 3 dhe 1 ka laba mar isku dhufu waa 1 minus 1 dhe 3 1 ku dhufu waa 3 1 ka gooy waxay noqonaysaa labo jawaabtu waxa soo baxday laba soo baxday laba yaa waay marka waan akhrinaa jawaabaha midda saxda ah aan isla doorano marka a waxay leedahay 1 waay b waxay leedahay 2 waay b ayaa sax ah marka b ayaa koobin gelinaysa su'aasha jawaabteedu waa b c na waxay leedahay 3 d na waxay leedahay 4 marka waxa soo baxay waa 2 gradient-keena ama slope-keena waa 2 maadaama slope-keena 2 uu yahay marka waxaan leenahay su'aasha waa b jawaabteedu su'aasha meesha san kaga baxayna waxaan galeynaa su'aasha 13aad ayaan galeynaa su'aasha 13aad waa percentage waaye waxaa lagu qaataa fasalka 7aad ama 6aad meelahaas lagu qaataa su'aashan fasalka dugsiga dhexe ayaa lagu qaataa shamsa bayad $900 for a computer after getting a discount of 20% what was the market price for the computer waxaa lagu yiri shamsa gabadha liiraaho waxay bixisay $900 ayay bixisay markii loo waxayna ka bixisay computer markii loo sameeyay qiimo dhimis discount ah 20% what was the market price for the computer qiimaha suuqa uu ka joogay computerkaas aanan laga rabaa anaga qiimaha oo suuqa ka joogay computerkaas ayaan laga rabaa a waxaa la yiri $720 oo ka joogay b waxaa la yiri $1,800 oo ka joogay c waxaa la yiri $920 oo ka joogay d waxaa la yiri $1,025 oo ka joogay gabadha $900 ay bixisay computerka bixisay waxaan loo sameeyay $900 discount qiimo dhimis loo sameeyay market price qiimaha suuqa oo ka joogay waa maxay market price marka rabtid horta waxa aan haysano ayaan soo saarnayna bid ayaan la yiri erega aan soo qorono bid waxay bixisay meeqay bixisay $900 ay bixisay
discount aan loo sameeyay discount kale sameeyay maxaa waay 20% boqolkiiba 20% la dhaafay 20% off waa la dhaafay waa loo dhaafay marka waxaan laga rabaa market price aan laga rabaa market price aan laga rabaa market price maxaa lagu helaa market price waxaa lagu helaa selki oo loo qaybiyay 1 minus discount percentage divide by boqol discount oo boqol loo qaybiyay qaacidaana lagu helaa marka tan ayaan ku soo saarnayna marka waxaan leenahay selk 900 oo dollar ay bixisay gabadhaan 1 dhe minus dhe discount keenay meeqa waa 20 boqolkin waa kan boqolkin kan waa boqol hoos dhigay boqol soo marka waxaan sameynaynaa 900 soo qaad 1 minus dhe 20 aan boqol u qaybinayna imisa waa 0.2 as I think 20 u qaybi boqol waxay noqonaysaa 0.2 ayaa inta ku qoreyna 0.2 this equals 900 soo qaad 1 minus 0.2 meeqa noqonaysaa 8 0.8 1 minus 0.2 0.8 0.8 ayaa soo baxay 0.8 waa isu qaybinaa marka 900 ayaan waxaan u qaybinayaa 0.8 ayaan u qaybinayaa okay look 900 ayaan waxaan u qaybinayaa 0.8 waxaa soo baxay 1,125 dollar raaci calaamada dollar raaci maadaama lacagta ay raacsaneyd marka hore dollar marka su'aasha jawaabteedu waxay noqotay 1,125 dollar marka aan fiirino marka jawaabaha meesha ku yaala nambarka aan ka dooran lahayn A waxaa soo baxday 720 dollar B waxaa soo baxday 1,080 dollar C waxaa soo baxday 920 dollar D waxaa soo baxday 1,125 dollar D this one D ayaa xariiqayna 1,125 dollar suuqa wuxuu ka joogay 1,125 dollar oo ka joogay ayada laakiin meeqay bixisay 900 dollar ay bixisay maxaa loo sameeyay 120 loo dhaafay discount loo sameeyay in 900 dollar ay bixisay marka jawaabta rasmiga ah waxay noqonaysaa sidan marka maadaama market price laga rabo waxa sameeyaysaa selki oo loo qaybiyay 1 minus d over 100 d no hawaii waa discount laga soo gaabiyay su'aashaas iyadana meeshaas aan kaga bixinaa waa su'aasha 12-naad waxaan galeynaa su'aasha 13-naad ayaan u dhacdhaceynaa marka waa multiple choice ka wali ku jirnaa the minister dub dubka aan sabirna horta marka hore dubki waa kana this one and waa la kala qaybiyay 8 region waxaa loo qaybiyay is divided into 8 regions 8 qayb aan loo qaybiyay 8 qaybood ayaa loo qaybiyay waa kana dubka waa kana saanu ahaa 8 qaybood ayaa loo qaybiyay this one inta falaar ka baxday falaar saas aan yiri falaar waa tan this one falaar waa marka inta waxaa lagu qoray green aa lagu qoray green cagaar ayaa lagu qoray this one waxaa ku qoran yellow ayaa ku qoran inta waxaa ku qoran red ayaa ku qoran inta waxaa ku qoran white ayaa ku qoran inta waxaa ku qoran purple ayaa ku qoran inta waxaa ku qoran red ayaa ku qoran haddana mar kale inta waxaa ku qoran blue inta waxaa ku qoran red ayaa ku qoran okay the spinal dub waa kana dubki below ee hoos ku yaal is divided into 8 equal regions 8 qaybood isla eg ayaa loo jarjaray and it is span once hal mar la wareejiyay what is the probability of not getting a red waa maxay ihtimaalaadka ama suurtagalnimada aan lagu helaynin gaduud lagu helaayo laguma dhihin not getting a red suurtagalnimada aysan ku soo baxaynin gaduud A waxaa la yiri 3-5 B waxaa la yiri 3-8 C waxaa la yiri 5-8 D waxaa la yiri 7-8 midaan dooranaa ma naqaan anaga midaan dooranayna waa soo saarnayna horta white aan lagu helaynin it means haddaa si kale kugu fasir white muu baahni aa lagu yiri inta kale ayaa la rabaa aa la yiri labaduba waa ku soo saari kartaa mid kaleta waa ku soo saari kartaa waxaa sameynayna white oo dhan anaga is not getting sorry red gaduud oo dhan muu baahni aa lagu yiri gaduud oo dhan ma la rabo whether ability not getting red gaduud aan lagu helaynin aa la rabaa gaduud oo dhan waa iska muu baahni aa la yiri gaduud kan gaduud waaye ma rabna anaga naga dhaaf kan gaduud waaye ma rabna naga dhaaf kan gaduud waaye ma rabna naga dhaaf maxaa ii soo haray marka 1,2,3,4,5 xaba u baahanahay aniga guud ahaan wareeggaas muxuu ka kooban yahay shantii hadda aan qaatay iyo kuu redka aan iska madoobay 1,2,3
شان سدح قدر سدات سدات ما دام ايت ريجن وير سدات قبل ايا لوغ قيبي سمبل سبيس كاس سدات اه اولموست ما كشان لهوس ديك سدات نقطي جوابتينا انا جدود مره بنا نير جدود بس اسك دافا انت كلي كلرده كلي بس ان قادنا كلرده كلي لا سو بخا جدود اسك داف كان جدود واي داف كان جدود واي داف كان جدود واي داف ما سو هاري جرين يلو وايت بابل بلو واشن حب شن حب كلا يسو هارت شن لهوس ديك سدات ايان ليه مرك جوابتينا مرك ila doorto marka a waxa la yiri saddex loos dhigay een shan b waxa la yiri saddex loos dhigay sideed c waxa la yiri shan loos dhigay sideed c waan c ayaan doorneyna c ayaa jawaabteena rasmiga ah marka su'aashaas ayadana meeshaas ayaan kaga bixayna waa su'aasha ee 14 su'aasha 14 oo goodbye marka willy multiple choice aan ku jira if f of x waxaana la siiyay 2x minus 3 divide by 5 then waxaana la yiri f of 4 is equal marka is equal waxay la eegtaa marka waxa la yiri intaana lagu siiyay meel walbo aad ku aragtid x meel walbo x aad ku aragtid waxa ku bedelaneysa 4 ku bedelaneysa jawaabtu waxay noqonaysaa marka jawaabtu waxa la yiri a waxa la yiri hal waay b waxa la yiri laba loos dhigashan C waxa la yiri ever way D waxa la yiri ministry way ma naqaan aan intee tahay waan ka shaqeynayna mid soo baxdan qaadanayna marka meel walba x aan ku aragno 4 aan ku bedelayna 2 da soo qaad inta x aan ku jirto 4 ku bedel ministry divide by 4 laba ku dhufa 4 waa 8 saddex ka gooy shan u qaybi saddex shan waa shan shan u qaybi waa hal hal aan soo bax marka jawaabteena halka maadaama oo soo bax hal yaa way marka a waa hal la yiri a way marka a ayaan qaadanayna marka jawaabtu rasmiga ah waa a koobaban gali taas meesha san kaga baxayna iyadana waa su'aasha 15aad waxaan galeynaa su'aasha 16aad simplify la yiri fududeyn waxaan fududeynaynaa open bracket 3i minus 5 plus i plus 8 kana waxaan la yiri fududeyn waxaan sameynaynaa like terms are added wixii isku tabixa ayaa isku dareynaa bas imaginary waa isku dareynaa real number kin waa isku dareynaa that's all jawaabaha meesha noo qoran a waxaa la yiri 2a plus 13 b waxaa la yiri 3a 3i square greysan minus 3 c waxaa la yiri 4i plus 3 d waxaa la yiri 3i plus 3 mid ka taama la qaanan dhigan ka shaqeyno kan i kana i waa isku darsamaan waa 4i real number is waa shan is dad kala gooy waxa soo hareys plus 3 jawaabtan yaa iska la markad 4i plus 3 yaa waan hadaan akhrina marka jawaabta ila doorto 2i plus 3 2i plus 13i waa a b waxay leedahay 3i square greysan minus 3 C waxay leedahay 4i plus 3 C C 4i plus 3 C ayaan koobabin gelinayna een su'aasha sidana meesha kaga baxayna 16aad su'aasha 17aad ayaan u gudbeynaa iyadana su'aasha 17aad waxay leedahay if y equal 3x square plus 3x minus 6 dy then waxa la yiri then dy over dx draft gray waa marka minus hal draft gray waa waan draft grayneyna su'aashan a e b e c e d jawaabaha hadhow aan akhrineyna marka midii saxda ah aan draft grayno kan hore soo geli oo waxaan leenahay f of x derivative aan leenahay een hore soo geli 6x kan draft gray plus 3 bas kan hadii la draft gray waa 0 constant hadii la draft gray 0 ayuu noqonayaa marka jawaabtaas ila doorto marka a waxaa la yiri een 6x minus 6 b waxaa la yiri 6x plus 3 en d c waxaa la yiri x cubic plus 3x x cubic plus 3x d waxaa la yiri 6x plus 3x minus 6 saddexda jawaabood ayaa aan ku noqdo a waxaa la yiri 6x minus 3 6x minus 6 ma taas jawaabtaas b 6x plus 3 d waa su'aasha jawaabtee 6x plus 3 b ayaan jawaabta gelinaynaa koobabin gelinaynaa su'aasha 18aad waxa waaye waa lim calculusku waa lim waa su'aashaas 18aad waa ka boodaya idinka linka raba inaad ka soo shaqeysaan almost 10 xabbi ka badan waa ka shaqeynay su'aasha 19aad waa combination waxay u qoran tahay c 52 ayay u qoran tahay almost idinka linka raba iyadan inaad ka soo shaqeysaan waa ka boodaya calculatorka hal mar gelinaysa 5 aad taabanaysa shift aad taabanaysa u qaybi aad taabanaysa 2 aad taabanaysa jawaabta hore kaaga soo boodaysa a b c d mid ka tahay adaa laga raba inaad ka shaqeysid su'aasha 20aad ayaa u gudbaya su'aasha 20aad waxay leedahay 7 factorial bala loo qaybiyay 5 factorial a is
سألين مك جواب توحين غني سامرك A B C D مت كتامن غانو واكش غنينا 7 factorial له لو قيبي 5 factorial 7 factorial عن خفرنو وحكي ما عدد تضاب اللوجو لفت الله لوجو لفت الشن factorial استاج مرك واي أو استاج هوا صار حكي تعال شن factorial شن factorial move move تضاب شن كله في صدني شن سوري تضاب اللي حكله فو أفرتني لبو جوابها عن آخرنا مرك مد السحلة إذك إلى الدور تمرك A وحالي يري وتضاب factorial B وحاليري لبا فكتوريا C وحاليري أفرتي لبا C جواب الرسمي قاعد وحندينا و C سؤال شاس إذن ماشي شاس كجبه هنا قبت أو multiple choice هل كاسة كده ماتي قبت أو حنقلينا direct question إسكا أيان قلينا number كو عليه evaluate وحال ربعنا قيمة ست permutation 10 4 سؤال شاس كم شقينا يو إذا كان ينكر ربعنا كشقيسان وكبودا إذن جواب تي إذا كصوصار وحاسمين الساعة طبعا تابو شفت تابو لوجو نفت تابو أفر تابو جواب تي كوسو بحسا almost إذا كان ينكر ربعنا تاس كم شقينا يو سؤال شان لبعض على ذا use the numbers in the list below to answer all the following questions نمبر ده عن هوس لوجو تحي استعمال لغيري سأو جواب السؤال عن لغويدين دونا بن عن صوت أحمر سؤالش صدني له هكذا لبعتني سجال هكذا أفرتني كو أفرتني شن طبعاً يشن طبعاً وقدم بين طبعاً يسده سؤال هذا أنا لقرب أمرك إيه وحنا لغير مرك سؤالش إيه هذا أنا لودير مرك calculate the mean of the seven numbers waxaa laga rabaa mean in a soo saarto todobaadan tir mean code in a soo saarto very easy way fududahay waxa sameeynaysa barka 36 lagu daray 29 tirin kale isku daray plus 4 plus 45 plus 15 plus 10 plus 13 waa isku dardaray tirin kale divide by 23 4 7 u qaybinaysa bas mean ka waa hisaab bas waa jawaabtu waa ka dhamaan waxa sameeyayna calculator soo qaado 36 aan leenahay balaas aan leenahay 29 aan ku dareyna waxaan ku sii dareyna 4 aan ku sii dareyna waxaan ku sii dareyna wili 4 ta 45 aan ku dareyna waxaan ku sii dareyna 15 waxaan ku sii dareyna hadana 10 waxaan ku sii dareyna 13 aan ku sii dareyna ugu dambeeyay waxa u qaybinayna todoba u qaybinayna maadaama xugteen ay ka koobanta todoba xabbo waxay noqonaysaa marka 22.7 hal jawaabtaada miinkaagu waa kana marka miinkaagu wuxuu noqday 22.714 way dhamaatay miinkaaga saas ku soo heshay jawaabta miinkaagu waa soo heshay ee waa ka baxay su'aashaas ee find the median su'aasha waxay u kala baxaysaa 1 iyo 2 ay u kala baxdaa 1 keenan ka shaqeynay 2 deedan ka shaqeynayna marka find the median ali medium kana laga rabaa medium hadii la isku diraayo waxa shardi ah in la sameeyo ascending or descending in la habeeyo range lagu sameeyo kor u daadag ama hoos u daadag tiradan waa habeeyneena tan ugu yaraan ka bilaabeyna oo maxaan leena tan ugu yar meeqa ku jirto waxa way 10 waa 10 ugu yar waxa ku xigto 10 kan waa iga baxay 13 aan ku xujisanaaya 15 aan ku xujisanaaya waxaan ku sii xijisanayaa sorry 4 ugu horeys 4 meeshan ku jirta ugu yar 4 taana ka bilaabaya kadib waxaan ku xijinayaa 10 waxaan ku xijinayaa 13 kadib 15 aan ku xijinayaa kadib waxaan ku xijinayaa in waxa ku xigo waxay noqonayaan 29 aan ku xijinayaa 36 aan ku xijinayaa 45 ugu dambeysiinayaa 1 2 3 4 5 6 7 waa ka marka marka maadaama medium kale iga rabo maadaama kisi ay tahay tiradan 7 xabbo ay ka kooban tahay kisi ay tahay isla dhaban ahayn tirada dhexda ku jirtaan la boodaya marka 1 2 3 1 2 3 medium keyga 15 waa kana marka medium keyga waa 15 way dhamaatay iyadana su'aashaas A iyo B su'aashaas A ay ahayd 1 2 oo kala baxdaa waa ka dhamaanay qayb isla su'aasha waxa lagu dhahay number 3 waxa lagu define the range rangiga aan laga rabaa rangiga waa la yaqaan si loo helo tan ugu weyn iyo tan ugu yar la kala jaraa tan ugu yar meesha noogu jirto waxa waa 4 iyo tan ugu badan meeqa 45 rangiga maadaama aan soo saaro 45 ayaa waxa ka goynaya 4 waxa soo xareysa 41 rangigaygan waa ka waa soo dhaxsaday ayadan way dhamaatay B ay leedahay su'aashan A waa ka baxnay B ayaa u gudbeyna isla su'aashan B ay leedahay B deeda u gudbeyna B da waxay leedahay nambarka aan ku qorto aan soo celiyo 4 10 10 iyo 3 10 iyo 5 20 iyo 9 30 iyo 6 40 iyo 5 su'aashu waa taa taas ee B hadda waxaan loo diri waxaan lahayd a number from the list is chosen at random
waxaa weeri tirooyin kan tahan ayaa waxaa loo doortay si caashwaaya find the probability that the number is waa soo hel ihtimalaadka ama suurtagalnimada numberka oo ku noqon karo ee ko even daban even daban suurtagalnimada daban aan ku heli karo waxaan sameeyneynaa tirooyinka meeshan ku yaal intee tiro ay daban ah ku jirto kan daban waa ko 4 daban waa toban kan daban waay labo waxaa kala daban ee oo ku jiro 36 daban kan daban waay inta kala kis waay mu baahan mar saddex tiraa daban ee saddex leedahay saddex tiraa daban ee saddex aqoreysa bas guud ahaan tirada meeqay ka koobnaayeen todoba waxba ka koobnaayeen bas jawaabtaadu waa taa marka saddex loo dhigo todoba way dhamaatay en isla su'aashu cal weeri number 2 ay leedahay hadana a multiple of 5 dhufsanaha shan tirashan lagu dhuftay oo wax soo baxay oo inta ku jiraan iska raba tirashan lagu dhuftay shan wax lagu dhuftay oo ku dhufashada ku jirta jadwalka ku dhufashada ku jirta oo inta ku jirta ma jirtaa ha way jirtaa shan hadii aan ku dhufto laba meeqa soo baxayso toban soo baxayso waa kan tiradan way ku jirtaa koob tan waa qaadanaa koob ii dhaha hadii shan oo saddex ku dhufto meeqa soo baxayso toban iyo shan way ku jirtaa waa qaadanaa hadii shan aan ku dhufto sagaal meeqa soo baxayso 4 iyo shan waa qaadanaa wax kale oo tiro oo shan lagu dhufto oo inta ku jira ma jirto 4 shan wax lagu dhufto oo keenay ma jiro 13 aan tiradii shan lagu dhufto 13 keenays ma jirtaba tiradii shan lagu dhufto 9 keenays ma jirtaba tiradii shan lagu dhufto 36 keenays ma jirto meeqa tiraan qabsaday marka 10 iyo shan iyo 4 iyo shan saddex tiro waa multiple of 5 laga rabaa dhufsanaha shan laga rabaa saddex tiro waa la hoos dhigayaan leh guud ahaan meeqa ku kooban yahay 7 okay hadaa daban kan meeqa ahayd saddex tiro ahayd haddana multiple of 5 kan meeqa waa saddex tiro waa koob waa laba waa saddex tiro waa guud ahaan tirada meeqa ka kooban tahay koob laba saddex afar shan lix toddoba toddobadaas xabba ayay ka kooban yihiin intaas waxaan ku simayaa qaybtii koowaad facekii labaad ayaan ku simayaa hadda warka waxaan u gudbayaa su'aashii hadiyadda ee dul saarneyd ayaan u gudbayaa arday walba soo diyaar garow su'aashii waana akhrinaa waana qorayaa qof walba halkan ha ka fiirsado jawaabta rasmiga ah commentska noogu soo qor hoos ku soo qor jawaabta intaas la wayaa shaqada lagama rabo adiga jawaabta inta ay tahay 100 200 500 600 waxa ay tahay bas la soo qor bas su'aashan iska fiiriya waxay leedahay 1.2e la kor saari minus 5x plus 2.6 equal 3 solve waxa waa su'aasha solve for x qiimaha x laga rabaa inaad soo saartid waa kana su'aashu waa tan marka waxa la yiri 1.2e la kor saari minus 5x plus 2.6 equal 3 su'aashana waxaa laga rabaa jawaabteeda inaad soo saartid ardayga ugu horeeya ee jawaabta keena ardaygaas ayay hormuudna abaalmari doontaa sidaa ogtihiin hormuud waxaan ku sheegnay waa hooyada isgaarsiinta waxa taabagelinaya some teach hadiyadeedana waxay noqonaysaa hormuud hormuud dadka waxa ay ka qaad ay dib ugu soo celisaa marka almost ardadana inay garab siiso oo maxaan ku raaday abaalmariso ay diyaar u tahay marka su'aasha toddobaad waxay noqonaysaa 1. solve for x laga rabaa inaad soo saarto 1.2e la kor saaray minus 5x plus 2.6 equal 3 waxaa leedahay x intaas waa jawaab bas intaas laga rabaa x intaas waa laga rabaa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya waxaa idin sheegaa segsegnima la iska dhaafo some teach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa yaa idin sheegay waa lagu soo shuri soomaaliya waxaa idin sheegaa segsegnima la iska dhaafo some teach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa yaa idin sheegay waa lagu soo shuri